والصحافدين كسو بحي بلشدة قبل كبنادر عاوة تاريخ دوتها إلا باتنكا بشي كوباد جنايو لبدا بستيو طبنكا وجيدو ورمتيد كسو بحي بلشدة قبل كبنادر كدي مركي دادوينها صوماليات كنو القبل كبنادر أي دولة فدرالكا أي كوايين حقوق دي دكتوريكا هيد هي متلادي أي لهايين أي كلهايين لبضة قولة برلمان كجمهورية فدرالكا صوماليا كدي مركي دادوينها رير بنادر أي سبرايين مدفق أي نسوغايين أي هلان حقوق دي أي ليهين وحا أي دادوينها قبل كبنادر قوان صدين إناي قب صدان shirweyne looga tashanayo masiirka iyo aayaha gobolka banaadir waxa shirweynahaas ka soo qayb galay xubno matalaya 3 milyan iyo barka muwaadin ee ku nool gobolka banaadir oo isugu jira golayaasha degmooyinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada hadaba dood dheer kadib waxa shirweynahaas ka soo baxay qodobada soo socda ko laga bilaabo caawa oo taariikhdu tahay 20ka bisha koobaad 2018ka waxa ay si kumeel gaar ah u doorteen gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane saabid abdi maxamed inuu noqdo labada sano ee soo socota inuu hayo labada sano ee soo socota xilka gudoomiyannimo ee gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho qodobka labaad muddadaas labada sano ah ee ku meel gaarka waxaa lagu diyaarin doonaa shuruucda rasmiga ahayd ee lagu dhisi lahaa golaha deegaanka gobolka banaadir nambar saddex muddadaas labada sano ah waxaa laga sii shaqayn doonaa maqaamka gobolka banaadir si bulshada soomaaliyeed ee ku nool gobolka banaadir ay u hesho xuquuqda dastuuriga ah ee ka maqan afar waxaa sidoo kale la dadargelin doonaa muddadaas labada sano ah isku duubnida iyo midnimada bulshada ku nool gobolka banaadir qodobka ugu dambeeya ee nambar shan waxaa sidoo kale laga sii shaqaynayaa horumarinta adeegyada dadweynaha sida nabadgelyada waxbarashada caafimaadka iyo wixii la mid ah gunaanad sidaas daraaddeed wixii maanta ka dambeeya oo ay taariikhdu tahay 20ka bisha koobaad 2018ka mudane taabid cabdi maxamed uu yahay gudoomiyaha la doortay ee gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho isla markaasna ah hogaamiyaha sharciga ah ee matalaya bulsho weynta ku nool gobolka banaadir waxaa caawa soo xaadirtay halkan 459 qof muwaadin oo ka kala socota golayaasha deegaanka yacni degmooyinka gobolka banaadir waxaa codeyday 411 laga bilaabo caawa gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho waa gudoomiye taabid cabdi maxamed wamaasi حجوب عدوغا حجوب ما دام تابد الدورت ما جواري محل هذا هاي وش عقب قولك من هذه الدورتين والله وحان سلاي هاي وحان والسوقيني مددر أنا أهانت إذا نحاد المسؤولين هيا وأرنا هذا قرح بضن وحان الرجين هيا الشعب كان عاصمة يسولوين xasilooniga nabadda waxaan rabaa inaan baaqo diro qof walba oo muwaadin soomaaliyeed ku dhaqan caasimadda in ay
gudoomiyaha waxa jira dad kale oo ku nool gobolka Banaadir iyo dunida inteeda kadaba caawana rabay inay ka qayb galaan doorashadan taabina aad u taageersan kuna taageersan samfalkii uu sameeyay iyo muddadii koobnay dalka waxa uu ka qabtay iyo magaalada Muqdisho waa loog yahay dhacdada ka dhacday 14 October ee falcelintii uu ka sameeyay ee taabid waa min degay qalbi qalbiye badan ee maxaad ugu baaqaysaa bulshooyinka caalamka caawa ka daawanaysa beeni beejiga iyo goobtan ila saakay shaqada iskuutay ee lagu la fuguraayay si taxadar leh anagoo ku muujinayno dareenkeena ee marka aan aragnay in xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed sharciiga ee u degsan ee dalka Soomaaliyeed ee qabyada ah maadaama aanay gobol ka mid ah gobolada Soomaaliyeed maadaama uu yahay gobolka ugu baaxadda weyn in ay gobolada qaar kood aanay shan degmo ama sideed degmo dhameyn haddana ay masiir siyaasadeed ay leeyihiin iyo cid matasho 17 degmo ee gobol ay ku nool yihiin Soomaali wax la dhihi karana ay ku wada dhaqan yihiin ummada Soomaaliyeed oo reer Hebel lahayn ay wada joogan waxaan aaminsanahay inaan caawin gaarnay natiijadeena ugu dambeysa ay ahayd in aan nala soo magacaabin degmada oo dambe oo anagu aan doorano si ku meel gaara ayaan u doorna taabid taabid wuxuu kasbaday qulubta dadka shaki kuma jiro waa wax cad wuxuu u mahadcelinayaa waqtiga kooban uu joogay iyo waxa uu qabtay sadar muuqda su'aal ka dhan waxaan rabaa marka madaxweyneena baarlamaankeena marka la dooranayay gabdho badan oo maanta baarlamaanka ku jira labada waxaan ahayn kuwa garab taagan waxaan ahayn kuwa la shaqaynaya waxaan ahayn kuwa wax u daabulaya waxaan ahayn kuwa ergada u qaadaya waxaan rajaynaynaa inay gacmo furan nagu soo dhaweeyaan cod aqlabiyadlana ay ku baasgareeyaan masiirka siyaasadeed ee aan ku yeelan doono aqalka labada maalinta aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxaan u rajaynayaa muwaadinka jecel horumarka caawa muuqda kale oo aan nasiib ku yeelanin waxaan idin leenayaa annagaa idiin ah wakiil waad arkaysaan caawa nashaadka iyo quruxda iyo horumarka gobolka Banaadir ka dhacay waxaan soo dhaweynaynaa waxaan ka codsanaynaa qof walbana aan leenahay si niyad sami ah ku taageer gudoomiyahaaga uu hambaliye aan isku marxabayno caawa waa habeen farxadeed waana habeen aan anigu islahaa talow adiga oo nool ma arki doontaa caawa oo kale ilaahay wuu isoo gaarsiiyey waxaan islahay caawa geerideedu waa xalaal alxamdulilah alshukr wax badan ayaan qabowga iyo barafka iyo dhibaatada iyo colaadda iyo xabadda dhexdeeda waxaan u marayay inaan helno matalaada noocan oo kale konsolka gobolka Banaadir waa u mahadcelinayaa dhammaan 17 degmo sida habsamida leh taxadar ka leh xushmada leh ku salaysan anshaxa iyo akhlaaqda maadaama ay yihiin dad ilbaxnimo iyo xadaarad fog leh waa la farruugnay waa fikirnay waxaana soo saarnay communicate ugu dambeeyey ee lagu doortay gudoomiyaha gobolka Banaadir cod gacan taag ah kaasna waxaa leeyahay hambalyo mudane gudoomiye waa tagaysaa waa timid waa wax shaki aynu ku jirinin laakiin taariikhda ayaa baaldaaba ka gashay waxaana kaa sugaynaa in aad maaragtay sanduuq inta la dhigo lagula tartamo haddaad ku guulaysatana mar kale aad gobolka xukunto ugu dambeyntii lagaa qaadana aad noqoto mid marxabeeya qofku ugu dambeyn madaxda ugu sareysa qaranka sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha jamhuuriyadda maxaad ugu baaqaysaa waxaan ugu baaqayaa inay go'aankeena soo dhaweeyaan inay taageeraan waxaanahay bulshadii soomaalinimada iyo dowladnimada salka u ahaa waxaanahay dadkii ku faanayay u taagnaa dariiqa sidaa shalay u shaqaynaynaa maanta qaranka ula shaqaynaynaa waa madaxdeenna qaranka waa soo dhaweynaynaa laakiin midna ma ogolaanayno waxba ma dooran kartaan laydinma dooran karo annagaa idiin doorayna annagaa idinka dirayna annagaa saan rabna yeelayno dhammaan isteejyada dhisan ayuu maanta la mid yahay gobolka Banaadir way soo dhaweynayaan waana go'aan masiri ah waana ummadda aayaheedii waxaan ku doornay cod aan annagoon majnuun ahayn annagoon nala soo jajuubin annagoon cidna xabadi nugeyn ayaan ku doornay wabillaahi towfiiq waxaana leeyahay madaxweynaha prime ministerka guddoonka sare ee labada aqal xildhibaanada aan wada jecelnahay ee ina jecel ee jecel gobolka Banaadir aayahooda cid walba iyo muwaadin walbo caawa waa habeen ay taariikhdu xustay baaldaabahayna ka gashay nasiibna waxa u yeeshay inuu u bareero dadkiisana ay la gartaan taabid cabdi maxamed kambale mudan waxaad ka mid tahay dhalinyaradii maanta ilaa xalay ilaa caawa u taagnaa in ay helaan gudoomiye ay ku qanacsan yihiin isla markaana garab taagnaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ee arradooq magaalada Muqdisho caawana waxaad ka mid tahay dhalinyarada wax ka dooratay marka hore soo dhawow dareenkaagana la wadaag bismillah magacaygu waa sabeer maxamed maxamuud horta waxaan ogol u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Banaadir state loo doortay mudane taabida si ku meel gaar loogu doortay
waxay noo tahay farxad waxay noo tahay guul waxay tahay hami aan ku haminayna hadaan aan bulshada degan magaalada Muqdisho oo mar walba raadinayna inaan aragno gudoomiye aan dikareeto lagu keenin markii rabana aan laga qaadin ee laakiin ay doortaan dadka deegaanka degan ee farax wasiir gobolinta wasiir waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayna in uu noqdo kii dadkiisa iyo dadkiisa baan faaco sida uu qulubada markii hore u qasbaday inuu mar labaad u qasbado una shaqeeyo sidii daacadda ahayd oo awal ugu shaqeynayay asagoo gudoomiye asagoo maanta madaxweynaha aan ugu shaqeeyo aad u maasantaa.